gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqo muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa shir gudoomiye kulan gudoomiyasha degmooyinka gobolka oo laga hadlayay arrimaha ay ka mid yihiin ka shaqaynta nadaafada iyo bilic soo celinta caasimada dalka ee muqdisho kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka saalax xasan cumar oo ka warbixiyay waxyaabaha kulanka looga hadlay shirka todobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka banaadir uu shir gudoominayay duqa magaalada muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar filish runtii todobaadkan waxaa diiradda lagu saaray ahmiyad gaar ahna la siiyey sidii loogu doodi lahaa qorsho loogu shaqaynayo bilic soo celinta iyo nadaafadda magaalada muqdisho iyadoona dood dheer oo isla galeen ee gudoomiyaasha ee degmooyinka iyo agaasimiyaasha qaabilsan ee nadaafadda bilic soo celinta magaalada muqdisho runtii mas-uuliyadda cidda qaadi lahayd iyo cidda lagula xisaabtami lahaaba oo go'aamo ka soo saaray gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho taasna ugu gol lahaa sidii bilicda caasimadan magaalada muqdisho ee dib loo soo celin lahaa maadaama xilliyadii u dambeysay ee roobab xooggan magaalada ay ka da-ayeen haddana roobabkii ay istaageen ay diiraddana hadda la saari doono wixii hadda ka dambeeya ee sidii loogu shaqayn lahaa bilicda iyo nadaafadda magaalada muqdisho islamarkaana caasimadaanay u noqon lahayd ee caasimad ee la mid noqota ee caasimadaha kale dunida ee dadka iyo shacabka ku dhaqan ee magaalada muqdishona ay u heli lahaayeen bay-ad nadiif ah cabdicasiis cabdiraxmaan xasan cabdicasiis haykal city tv muqdisho